السلام الله عليكم ورحمته وبركاته كلنتي وانا اكسن ميل البا جوكتان صاحب بيال سو دوادا مركلتو ايو برنامج كلتو او ان كوسو قادي دونو حالدا كلا دوون او لا خريرا غدها ودنكا ايتوبيا وحان سو قادن دونا هدي ربي رالي كنقدو ديبد بخيدي واوينا اي ودنكا ايتوبيا غارهان ديغانكا سوماليدا مانتا كدحاي ايو خطبديها مدخدا ديغانكا سوماليدو هلكاسي كجيديان ايو سببها او دارنا ديبد بخيداسي sidoo kale to waxaan eegi doonaa ra'iisul wasaaraha waddanka Ethiopia Abiy Ahmed Ali oo majalada Product Syndex siinayo warbixin la xiriirta ama ku qoray maqaal aad u dheer kaasi oo uu kaga hadlay xaaladda waddanka Ethiopia gaar ahaan arintii TPLF ra'iisul wasaaraha waddanka Ethiopia Abiy Ahmed Ali sidoo kale to waxa uu maanta ka xarig jiray ama uu ka furay gudaha deegaanka amxarada warshad weyn iyada oo ay dagaalo ka jiraan qaar ka mid ah deegaanada amxarada waxaan eegi doonaa wararkii ugu dambeeyay ee dagaalka iyo in ka badan 4000 oo qoomiyada amxarada oo ka qaxay magaalooyin kala duwan oo ay ciidamada Suudaani la wareegeen waa qodobada aan barnaamijkeena ku soo qaadi doono in ka badan 400 oo qoomiyada amxarada ka soo jeeda ayaa waxaa lagu soo waramayaa in ay ka qaxeen magaalada Abdurafi kadib markii ay halkaasii la wareegeen ciidamada militariga waddanka Suudaan kuwaasi oo maalmihii la soo dhaafayba dagaal ka waday xuduuda waddanka Ethiopia oo la leeyahay waddanka Suudaan waliba gudaha u galay waddanka Ethiopia Suudaan ayaa lagu eedeynayaa in ay gudaha u gashay dhulka Ethiopia xilli Addis Ababa ay ka digayso in uu dulqaadkii ka soo dhamaaday wixii hadda ka dambeeyayna ay qaadi doonto talaabooyin ay uga hortagayso isagana difaacaysa cadawga ku soo duulay sida ay sheegeen dawladda federaalka Ethiopia ayaa waxa ay sheegtay in ilaa iyo hadda aysan iyadu u diyaar garoobin rabina dagaal ay xabad la iskala hortagaan waddanka Suudaan oo dhiig ku daato laakiin Suudaan ay ilaa iyo hadda daansiga iyo gardarada wado sida ay iyagu sheegeen sidoo kale to mas'uuliyiinta deegaanada amxarada gaar ahaan kuwa axsaabta mucaaradka ka soo jeeda ayaa dawladda federaalka Ethiopia iyo ra'iisul wasaare Abiy Ahmed waxay ku eedeynayaan in uu ka seexday dadka shacabka amxarada ee lagu maadayo deegaanada la isku haystay xoolaha iyo dagaalada ay ka socdaana ay yihiin kuwa deegaanka amxarada sidaas darteedna ay khalad tahay dawladda Ethiopia ilaa iyo hadda inay ka aamusnaato laakiin ra'iisul wasaaraha waddanka Ethiopia Abiy Ahmed Ali ayaa waxaad moodaa in ilaa iyo hadda uusan doonaynin in uu xiisad kaleeto waddankiisa halkaasii kaga furo iyada oo tan gudaha ka jirta uusan xalinin ra'iisul wasaaraha Ethiopia Dr. Abiy Ahmed ayaa waxa uu sheegay in jabkii ay u geysteen xoogaa TPLF oo ay kula dagaalameen gobolka waqooyi ee Ethiopia ku yaala Tigrayga oo xal u ahaa dalalka geeska Afrika dhamaan sida lagu sheegay warbixin lagu daabacay Project Syndex Abiy Ahmed ayaa waxa uu sheegay in xoogaa TPLF ay qas ku hayeen dalalka dariska la ah Ethiopia iyaga oo doonayay in la kala qaybiyo kadibna la xukumo waliba waxa uu soo qaatay oraah ahayd qaybi oo xukun ayay isticmaali jireen ayuu sheegay hadii aan la soo afmeerina dhib ayaa ahaan la siyaasada TPLF waxay ahayd mid cayriin ah oo uga faa'iideysanayeen in ay kala qaybiyaan dalalka qasku uu ka jiro iyaga oo ka maqan balse annaga dhankeena waxaan nahay kuwo ka shaqeynaya xasilooni siyaasadeed ayuu yiri ra'iisul wasaare Abiy Ahmed oo Project Syndex la hadlaya amaba maqaal uu isagu gacantiisa ku qoray lagu daabacay ugu dambeyn ra'iisul wasaaraha waddanka Ethiopia Dr. Abiy Ahmed waxa uu sheegay in xukuumadiisu ay ka shaqeynayso xasiloonida dalka Soomaaliya oo muddo ka badan 30 sano ay ka jireen dagaalo sokeeye iyo colaado kala duwan hadalka ra'iisul wasaaraha Ethiopia Dr. Abiy Ahmed Ali ayaa waxa uu ku soo aadayaa xilli 3 sano ee la soo dhaafay dawladda uu hoggaamiyo madaxweynaha jamhuuriyadda federaalka Soomaaliya Maxamed Cabdullaahi Farmaajo ay xiriir gaar ah la lahayd xukuumadda Abiy Ahmed taasi oo siyaasiinta Soomaalida ay ku cambaareeyeen dawladda uu hoggaamiyo Farmaajo inkasta oo markii hore taba siyaasiinta Soomaalida lagu eedeyn jiray xiriirkii ay la lahaayeen xoogagii TPLF sidoo kale waxaa jira warar kale oo soo baxaya oo sheegaya
إن إلا إيا هادا كوحدي تي بي ألف سياسة دادو أي جيس كباقي كسي تاي أين ميلا بادن أو مركي هرب أي سامين كلا هايان أو سوماليا كمي تاي أي سامين كلا يهن إن كستا أو آن وليسي رسمي اللو شيغن حبكا إيا قاببكا أي سامين تاوغولا يهن رزول زارها أو هادا الكيسة سي وطا أما قرال كاسي أو مجلدة برادكت سندكتي أو كوباهي أي واحا أو شيغي إن إثوبيا أو سيشا قيسة أو ودا جرتا أي كلي أكو هرقلي لهايد إن لترترو تي بي ألف وانا مدى أن سمينة أيوية waxa uu sheegayaa hadii TPLF ay si joogi lahayd inayna Ethiopia wada socoto sidoo kale to waxa uu sheegay in sanadihii la soo dhaafay ay wadamada geeska dhibaatooyin kala duwan oo xoogan oo gudaha Ethiopia kali aan ahayn ay ku hayeen waxa uu sheegay in ay colaad kala dhaxdhigeen wadanka Ethiopia iyo shacabkiisa iyo wadamada dariska iyo shacabkooda waa sida uu isagu hadalka u dhigay sidoo kale to waxa uu sheegay hadda in wadanka Ethiopia uu hal meel u wada dhaqaaqi doono كدب عرب تركي تي بي ألف لغو سمييي سيدا او رجل وزاره عبي أحمد هذا الكيسا وكو شاقي هذا الكن ايا واحا ويمان ايا حلي داد بدن اي آمن سنيهن ان دقا اللوحو غاني ولي اي كاسي سعودان قبل دا وقوية ودن كايثوبيا سيدا وكالتانا هاي معلميه ودن بي اسا سو تريين وراركا لحريرا دينا عائرة تريا او قداها ايثوبيا ديباتو ين كالدوان غارهان ديغانا تغريكا جيسان اسا او حتا ودن كمريكنكا iyo wadamada kale ee toorar galbeedku arrimaha ay ka hadleen jamciyada qurumaha ka dhaxeysa rasuul wasaaraha bi ahmed waxay ka codsatay in uu ogolaado in dadka tabaaleysan ee goboladaasi ku nool la gaarsiiyo macaawina laakiin dawladda federaalka Ethiopia ayaa gabi ahaanba diiday rasuul wasaaraha wadanka Ethiopia abi ahmed ali oo warshada ka daafuray deegaanka amxaarada ayaa waxa uu doonayaa in uu soo jiito indhaha dadka shacabke wadankiisa sidoo kale to waxa uu doonayaa in uu baabiyo xiisadda iyo xamaasadda ay muujinayaan siyaasiinta amxaarada ee la xiriira dagaalka ka socda meelahan aad uga fogeyn magaalada Gondar ee deegaanka amxaarada taasi oo u dhaxeysa ama dagaalkaasi oo u dhaxeeya ciidamada Suudaan iyo kuwa Ethiopia sidoo kale tana dawladda Ethiopia ay ku dhaliilayaan mas'uuliyiinta amxaarada in ayna dagaalkaasi si weyn uga qayb qaadanin ayna ka jeefto dadka shacabka ee amxaaradana barakaac iyo dhibaatooyin kala duwan lagu hayo sida ay iyagu hadalka u dhigayaan waxa maalmihii u dambeeyay gudaha wadanka Ethiopia ka socday dibadbaxyo waaweyn kuwaasi oo lagu taageeray rasuul wasaaraha wadanka Ethiopia Abiy Ahmed Ali iyo sidoo kale toh waxa lagu beeninayay dhawaan hadalladii soo baxay ee la xiriira xaaladda caafimaad iyo waliba inuu geeriyooday rasuul wasaaraha wadanka Ethiopia iyo dagaalada TPLF iyo sida dawladda federaalka iyo xukuumadda rasuul wasaaraha Abiy Ahmed hoggaamiyay ay ugu guuleysteen deegaanada oromada ayay ka dhaceen dibadbaxyo aad u waaweyn oo markii ugu horeysay sanadihii la soo dhaafay ama labadii sano la soo dhaafay aan lagu arag deegaanka oromada taageero inta leeg oo Abiy Ahmed loo muujinayo waxaadna moodaa in qoomiyadda oromada isbeddel badani uu ka muuqdo dhinaca siyaasadda wadanka Ethiopia iyo markii hore naci iyo fogaanshiya ay u qabeen rasuul wasaare Abiy Ahmed inkastoo todobaadyo ka hor isaga oo deegaanka oromada ku sugan una khudbeynaya dad shacab la sheegay in rasaas meeshaasi lagu furay la doonayay in isaga lagu waxyeelayo balse uusan waxba ka soo gaarin rasuul wasaaraha wadanka Ethiopia waxa iyaguna markooda dibadbax weyn maanta dhigay xukuumadda deegaanka Soomaalida iyada oo ay horkacayeen dibadbaxaasi madaxweynaha deegaanka Soomaalida Mustafa Muhammad Umar iyo sidoo kale Toshaale oo ah ninka deegaanka Soomaalida oo qaabilsan xisbiga Barwaaqo madaxweynaha dawlad deegaanka Soomaalida oo ka hadlayay isu soo bax ka dhacay jigjiga ayaa waxa uu sheegay in ay soo dhaweynayaan howlgalkii dawladdu ay ku qabsatay gobolka Tigray waxa uu sheegay in talaabadaasi ay xaqiijisay amniga iyo xasiloonida dalka Ethiopia oo dhan sida hadalka u dhigay waxa aad wax loogu farxaa ah in kooxdii 27 sano dhigmiiratada ahayd oo aad u leeyneysay dadka shacabka iyo guud ahaan dadka geeskani Afrika dhibaatooyin kala duwan gaarsiinaysay in gabi ahaanba la tirtiro sida uu hadalka u dhigay rasuul wasaare aan idhaahdee madaxweynaha deegaanka Soomaalida Mustafa Muhammad Umar jigjigaha waxaa lagu qabtay banaanbaxyo lagu taageerayo rasuul wasaaraha Ethiopia Abiy Ahmed Ali iyo isbeddelada ka dhacay dalkaasi sida ay ku warantay warbaahinta dawladda deegaanka Soomaalida Ethiopia iyo waliba sidoo kale to qaar kamid ah warbaahinta wadanka Ethiopia
كلي أما أهين مجالة جيجيجا إيه ديغانا كالاتو أو كترسن ديغانكا سومالي دا يدبت بحيا دا سيكادا عن دادكا شعبكا أيانا لو شيغي إن لغو تاغير يو رزولو زراها ودن كايثوبيا أنا قلت أن هذا المكان هو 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 أن هذا أن هذا المكان هو أن هذا المكان هو أن هذا المكان هو مسؤولين هذا المكان هو أن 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 أي واحد أي شيء إن حزب جود وكجول يسندونه دورشة صوص عتيه ودن كيثوبيا جودهان كدا عيسى واحد الرماسي أصاب بيان إن حزب تكلته ودن كيثوبيا دون يين كرة ترتمان جبي أهم بين إن لا ترتمي كر أين يهم قوة كلا قيب سنانة إيو سياسة مدوكسن أي هريسي سياسة ترتاد إن حزب جبر واقع كلي أو جهي حزب جه وقعد عاد أونا فرن فرعون أين دون يان إن دورشة حر إيه حلالي ay ka dhacdo wadanka Ethiopia gudahan marka la fiiriyo arrimaha siyaasadeed iyo xaaladahan dibadbaxyada ee gudaha wadanka Ethiopia ka soo cusboonaaday ayaa moodaa kuwa lagu muujinayo taageero ra'iisul wasaaraha Abiy Ahmed lagu garab istaagayo laakiin marka la fiiriyo qoomiyadaha kale oo rumadu ka mid tahay dibadbaxyada ay dhigayaan waa kuwa ay u qalmaan sababtuna waxay tahay waxa ay helaan nacfi iyo waliba sidoo kale to in uu wiilkoodi yahay ra'iisul wasaaraha dawladdan hadda iyo waa iska leeyeen deegaanada kale laftoodu dantooda ayay ku wataan laakiin dad badan oo arrimaha siyaasadda indheendheeya waa ay la yaaban yihiin in madaxda deegaanku dibadbax inta leeg ay dadka shacabka ee deegaanka Soomaalida in ay isugu yeeraan waliba meelaha qaar kood la sheegayo lacago in lagu bixiyay halka meelaha qaar koodna la sheegay in xoog lagu soo saaray dadka shacabka si dibadbaxyadaasi ay uga qayb qaataan arrimahaas marka la fiiriyo deegaanka Soomaalida culaysyada ka jira iyo waliba sidoo kale to dhibaatooyinka ay qabaan ee aysan la qabin Ethiopia kale to iyo kilalada dalka Ethiopia kale waxa ay muujinaysaa in mas'uuliyiinta Soomaalidu wali ay yihiin kuwa daba socda marba xukuumadda timaada una durbaan iyo saacabtuma waa sida hadda muuqata tusaale kooban oo arrimahaas ku filan ayaa waxa ay tahay wixii maalmihii la soo dhaafay gobolka City ka socda iyo dadka shacabka Soomaalida ee deegaanadaas ku sugan xasuuq iyo dhibaatooyin kala duwan oo loo geysanay dawladda federaalka inaysan waxba ka qaban tan deegaankuna ay waxba ka qaban weyday hadaba waxa la isweydiinayaa hadii shacabkii la dhibaateenayo dhibaatooyin kala duwana ay wadankii ka jiraan maxay tahay macnaha iyo faa'iidada ay keenayso in ra'iisul wasaare Abiy Ahmed taageero loo muujiyo gudahan waxaan xilligan intaasii ku soo gabagabeynaynaa barnaamijkaasi aan uga hadlayna xaaladii ugu dambeeyay ee wadanka Ethiopia tan iyo kulanti dambe nabadgelyo.